بسم الله الرحمن الرحيم داود يال هلكن وحان دين كسو غدبينينا فيلن كا هادليا ارماها اي شركه دهب شيل بلشده واخ كلا قباتو اما كا عاوسو سدا عافيماتكا وحبرشدا ودوينكا بريشيدا اي اديغيدا كلي اي بلشده او باهانتahay ان واخ لاغلا قابتو فيلم كان واحد كو اركي دونتان موقالو ايو قريسيو لاغا سو قاداي ميل كلا دوان هذا انت اينان او قلن قيوها او كوبان يهي فيلن كاني بل اينو سيرد دول تاغنو سي كوباننا اينو وحوغا اوغانو شركة دهبشيل تاريخ ديدا واكن قدوميها شركة دهبشيل حاجي محمد سعيد دعاليه دهبشيل او يساو بل ارنتا اينو غوهرميا وحان بسنس كا اما باع مشترك وحل يادان بلابي تدوبا ايا لحلنكي ايا باع مشترك وحل يادان بلابي وحان كبلابي برعو المرحلة دا أن كبر أبو واحد هاي دكان درك إيبيه درك وله بكوالت قاله أي ريميتري أي قرن قاتشوي دلكنا دلكنا ما هاي دل دت دت خوان بوها دت دت شق دحرى شقاليه وحنا فيرميه وحنا في مجاليه وحنا بعبسريه بهاي مركا أنت في المجال كا كوالت قاله بدو يا درك إيبسي جفتي بعم شرق وو كرني إله محدي إله بنقوم هذا النقيه بعم شرق إيه حاجاتي وقفنا وقفنا وتبعه وخسارة قفنا وتبعه وكفايدة تعب قبل إيه حاجاتي أنا قلنا وحنا قيني وحاجة وحدتك إيه وحاجة كلاقين أنت كده بيسي دواعي قا أركي دلكو كور هيو halka ay marayso ganacsiga aan la ilixin dadan bilaabay maanta waa wadaha hadii sida ballaaran uu iftiimiyay hawlaha shirkadu ka shaqeyso gudoomiyaha shirkada dahabshiil mudane Haaji Maxamed Saciid Uale bal aynu guda galno qaybaha kale ee filinkani ka hadlayo gaar ahaan qaybta horeysa ee arrimaha waxbarashada aan ka bilowno xarunta gobolka awdal ee magaalada Buurame Buurame waxa ku yaala dhowr jaamacadood oo arday badan ay wax ka bartaan qaarna ka qalin jabiyeen jaamacadda Amud waa jaamacad aad u ballaaran waxayna ku taalaa dhinaca bari ee magaalada Buurame jaamacadda Amud waxa la aasaasay xadhigana laga jaray sanadkii 1988kii 4 November hadaba maran jaamacadda booqday ayaan la kulmay gudoomiyaha jaamacadda Amud professor Suleyman Ahmed Guuleed waxaan kala sheekaystay xiriirka uu la leeyahay shirkada Dahabshiil jaamacadda Amud maalintii la bilaabay garaysa November 4th Allahu naxariisay madaxweynihii hore Maxamed Haaji Ibraahin Ciigal oo furay maalinta aad baa joogto November 4th 89kii bay ahayd waa sanadkii 13aad baan filayaa inuu maanta socdo 13 sano waana dhinac waqti yar weeye dhinacna waa waqti ballaaran oo ilmihii baa maalintaa dhashay 18 jir secondary uu fuuta saaraya amudi intaana waxay qabatay runtii waxay horumar ballaaran ma gaadnay walow ay aan ku naalo wadan aan la aqoonsanayn macaawinada dabadeed oo ballaaran aan haysanin investment ama maalgelin tasokeeyaha un mooyey shisheeyaa aanu maalgelin wali wax ku ola sameynin hasaahate wadan hadana waxa weeye dadkiisu isku tashaday oo aan shisheeyay waxba ka sugin ama jaamacadaha noqdo ama shirkadkan ka socotaan ee xawaaladaha noqdaan ee baaranka ama isgaarsiinta waliba aad ku lug leedeen han noqoto ama maamulada han noqoto ama isbitaalada ama waxbarashada kale ee dalka ku ballaarantay ee uulo sanadka koowaad ee secondary dalka laga sameeyay noqdo oo dan isu tashaday isagu amudina waxa ka mid tahay nidaamka isku tashaday ee dadweynaha Soomaaliland shirkaas waa qoto dheer isla maalintaan buu bilaabay amudi bilaabay xirirkaas bilaabay jaamacadaha kale waxa dheer
ogaan kartaa markay muddo socdaan in xiriirkoogu iyo ka dhahabsheel iyo sareerta kalaha kalaba ay dhexda soo gaareen laakiin waxaad ka warqabtaan mana jecelin aan ku celiyo mar horaan sheegay laakiin haddana waa mid ammaan mudan oo mar walba lama qariyo ma lam yishkurinaas yishkurinaas lam laa yishkurillah waxa weeye ninkan dadka u mahadnaqeen ilaahayna waa mahadnaqo oo waa mid sugan waxa weeye maalintii aan jaamacaddan furaynay ayaan hargeysa tegayo dad kooban oo dowladda iyo u badan ganacsatada ayaan u geynay kaarar oo martiqaad dahabshiil baa ka mid maxamed baa ka mid ahaa guddoomiyaha dahabshiil baa ka mid ahaa waan u geynayo waxaanu nidhi jaamacadda martiqaadkaas haddaadna iman karto afar sanasha ka bacdi bay ahayd inaad noo ajiibto ood noo timaado waa kuu martiqaaday furitaan jaamacad cusub oo dalka soomaaliyana ka furayno oo tii ugu horreysay markaa marka wuxuu yidhi ma jaamacad baa furaysaan buu yidhi maxamed saciid caali waa guddoomiyaha dahabshiil ninkii waa la wada yaqaan badankeeda haa baan ihi haddii ilahayna laga raqabato waan isleenah wuxuu yidhi maxaa tabaabulshuuh yahay oo sidee bay qabanqaabadeeda ku socotaa waxaanu nidhi waanu hayn dadkii waa marti qaadnay adduunyana waxaan haynay dhowr iyo labaatan neef oo ari ah oo meeyirka markaa barkad cumar uu noogu deeqay oo meeyirka baki ahaa ayaan intaasaanu haynaa inan buu u yeedho wuxuu yidhi laba kun oo dollar oo loo qoro oo iyaduna dadka soo dhaweynta iyo sharaabka iyo wax lacag oo qabanqaabaa labadaa kun baan saa gudhig noo ahaa dahabshiil u bixiyey dee labadii kun ayaa inoo barakoobo ata intaa maraysa intaa aan sheegayo iyo intii lagu darayba waa inoo barakoobo maalintaa labadii kun ee u dahabshiil maalintaan ay sharikadu noogu deeqday cammoodi maalintaa ilaa maanta way qaadataa sanadkiiba runtii taa waa iyaduna tu dheeraada soo raacday dhowr jeer oo kaleoonu gargaar u doonayna waa jiraa waa noo ajiibay dhinaca kale waxaa jira arday jaamacadda ka qalinjabisay oo dalal kale u baxay waa kan mar labaad brofesor seeban axmed guuleed arday aanu u diray bos graduateda oo ardaydan cammuud waxaa ka baxay dhakhaatiirtii horreysay labada kun iyo toddobadii bay ka baxeen waxaanu isnidhi labada sane ee internshipka ama tababarka ay ku jiraan isbitaalada dalka ilaa ceergaabay tegeen ay samaynayaan markay soo dhammaystaan dhakhaatiirtani si deg degaha loogu soo kordhiyo takhasuskoogii waxaanugu diray nairobi jaamacadda nairobi takhasuskoogii ma aanaan haysan marka damaanad sharika inay wakaalada ka bixinaysa ama hay-ada ka bixinaysa annaga isku tashana iyo wixii walaalaha ayaan ka helo fiigii bixiya la nidhi jaamacadda nairobi waana qaali dahabshiil lix sharikadoodan u qoray gacan nagu siiya lixdii dahabshiil baa noo soo jawaabay boqolkiiba konton buu bixiyay fiigii ardayda dhakhaatiirtii la diray boqolkiiba konton kii kalena jaamacadda cammuud baa bixisay balaan ka nimaadno gobolka awdal oo usoo kicitimna gobolka hargeysa inagoo soo qaadayna wadada iyo jidka dheer ee u dhexeeya gobolladaasi magaalada hargeysa waxaa ka furan jaamacado tiro badan kuwaasoo lagu barto aqoon kala duwan iyagoo leh kuliyado fara badan jaamacadda hargeysa oo si rasmiya loo furay sannadkii 2000 waxaa dhigata arday gaadhaysa ilaa 4000 oo arday kaalin nooceeya ayaa shirkada dahabshiil ka qaadataa horumarka jaamacaddaasi waxaa sharxaya brofesor mubaarig ibraahim r run ahaanti xidhiidh aada u fiican ayaa ka dhexeeya jaamacadda hargeysa iyo shirkada dahabshiil xidhiirhkaasi haddaan ka sheekeeyo xidhiirhkaasi wuxuu ka bilaabmayaa servicka ay u bixiso shirkada dahabshiil jaamacadda hargeysa run ahaantii servic aada u fara badan ayay siisaa dahabshiil jaamacadda hargeysa kow waxaa ka ah arday kasta oo jaamacadda la aqbalo ama arday ka ah wuxuu fiigiisa kusoo shubaa account ku yaala shirkada dahabshiil accountkaa markuu kusoo shubto ayaa resiid lasoo siiyaa resiidkaasu ula yimaadaa jaamacadda hargeysa halkaasaa lacagta lagaga sii brosos garaya marka runtii waa system aada u fiican oo runtii yaraynaya wixii muxuu ahaayay corruption ah yaraynaya islamarkaana annagana runtii noo fududaynaya inaanu ogaano lacagtii jaamacaddu inay ku dhacday accountkii saxda ahaa markaa servicekaa way noo bixisaa wax lacagna nagagama qaado runtii si fiicanna weliba way noogu samaysaa taan aad baan ugu mahadnaqaynaa qodobka labaad ee isaguna ka mid a muxuu ahay waxalay noo qabatay shirkada dahabshiil waxaa ka mid a waxaa jira arday badan oo ka shaqeeya shirkada dahabshiil oo islamarkaana arday ka ah jaamacadda hargeysa marka runtii taasina waxay faan u tahay jaamacadda hargeysa ardaydeedii kuwii ka qalinjabiyey iyo qaar badanoo dhigtaaba inay shaqaale ka yihiin shirkada dahabshiil
وحالا كلا رنتي دارشيلة كان عدا هرجيس أقرب طوحة كمدة إن كان عدا هرجيس أو حسيس الذهب شيل سكولشيب إن سنة كان على رنتي في عن لوس بلاوية وسكولشيب يا أرضي لصينية هاي كيران إن وح كلا يدا كمدة وحالها أقرب طوحة كمدة كان عدا هرجيس إن بلن عصب وآذوين وانو كم جاونا administration block أو قيب تمامه كشام عدم ملاح فيس أنو قندونا أي اسمها رنتي قيب قيب آدم هي ما واحد الصي إسلام كانا سفي عن هذا أو هبيعي أو بيصي شركة ذهب شيل العقب أنا رنتي وياك وبحضي تحسن رنتي آذا يا نو ما هنبنا شركة ذهب شيل هدي أنا نورنا عباري أو كانو إيا حرم توقبل كتقرير إيه برعو مجال ذا برعو دينا الدكسية ذا سري وحكوية لا الدكسية سري الشيخ بشير إيا الدكسية سري إليس كتقرير iyadoo dugsiyadii sare ee gobolkaasi lahaa ay burbureen hadaba baahida ka jirta dhinaca dugsiyada sare ee ardayda dugsiyada dhexe ka baxda oo tiradoodu badatay ayaa waxay keentay in loo baahdo dugsiyo sare oo kale shirkadda dahabshiil ee ka duuleysa baahidaasi taagneyd ayay u dhigtay dugsi sare oo lagu magacaabo Sheikh Ibrahim faa'iida dugsigaasi soo kordhiyay waxay noo waramayaa maamulaha dugsigaasi عبد الرحمن حاجي اولا وغا ما حد علينا ثانيانا وحقبتك اي كسو كبس بليمنك وحالا ديسي سكولك سنتكي 2003 بو هاول غالي 2003 بالا اسمها لبلاوي ما فيليا وحانو اميكا شغيني سنتكي شنابو شغيني حالف عد وفو فراء وسنتكي دو يتكب حدي وانو فومن نضا اقاداني ما نتي شركدو اي فورتاي xariiq laga jaray ismaha dugsiga ardaydii foomanada hayday loo qaatay kal hore ayay ka baxdo ka qalin jibisay foomradii dufcadii labaad baa imkana sanad dugsiyeedkan diyaara oo insha Allah hadii ay ka dhigo ka qalin jibisay ka baxaysa marka muddada hadda lixda sanadood ah oo dugsigu shaqeynaya wuxuu ka mid yahay waxqabadyada la taaban karay ee shirkadda sameysay xaqiiqatanna anuga mahadcelinayno magalada Boosaaso waa magaalo xeebeed ay ku taalo dekad ballaaran isla markaana ah magaalo aad u weyn waxa ku nool dad aad u tira badan oo u baahan waxbarasho caafimaad iyo arrimaha bulshada ee kala duwan waxa laga furay jaamacado dhowra jaamacadaha ka furan waxa kamida jaamacada Bariga Afrika hadaba iyadoo shirkadda dahabshiil ka duuleyso horumarinta waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada ayaa waxa aanu xiriir ka dhaxay jaamacadaas iyo shirkadda aanu ka wareysanay maxamed aadan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika shirkadda dahabshiil iyo jaamacadda runtii xiriir aad iyo aad wanaagsan baa ka dhaxeeya waxyaalo fara badan way u qabatay jaamacadda way tartay jaamacadda waxa kamid ah waxyaalaha ay tartay ardada masaakiinta oo fuqarada ah oo aan haysanin wax ka bixiya fiigi jaamacadda ayaguna awoodi karinin inay waxbarashadooda sii wataan ayagoon fiigi helinin runtii aad iyo aad bay maartay maxaan ku raadin arrinkaas wax nagala qabteen arday ayay ka bixiyaan sanad kasta shan arday ayay sanadkan ka bixiyaan waana alxamdulillaah waxa weeyaan ardaydaas aad bay uga faa'iideystay qaarna waa ka baxeen qaarna way wadaan waxyaalaha kale ee runtii jaamacadda u qabatay waxa ka mid ah meesha cafeteriyada ay ardadu ay shaah ka cabto jaamacaddu runtii markii hore dhulkaas dhismahaas mayna lahayn ayagaa bixiyay ayagaana dhisay aad bayna runtii ardadu uga faa'iideysatay